ayaa arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu ka digay khatarta Ruushka iyo Shiinaha, waxauna ku baaqay in la kobciyo NATO laga hortago lagana hortago caqabadaha maanta taagan. Master Pompeo booqasho ku jooga magaalada Berlin ayaa sheegay in habka Shiinaha uu isticmaalo dadkiisa ee caburinta ayaa waxa ay u eegtahay habkii naxdinta badnaa ee ka dhacay bariga Jarmalka. Ruushka ayuu dhanka kale ku eedeeyay inuu xoog ku galayo dalalka dariska ah, sidoo kalena uu baacsanayo mucaaradka. Waxa uu ku qoslay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo dhawaan yidhi NATO waa maskax dhimatay. Hase yeeshee, Master Pompeo ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay 70 sano ayaa laga joogaa markii la dhisay isbahaysigan, marka waa in la kobciyaa wax laga bedelaa. Waxaa loo baahan yahay in isbahaysigu uu la falgalo caqabadaha iyo dhacdooyinka maanta, haddii dalalka ay rumaysan yihiin inay kaalmo ammaan heli karaan iyagoo NATO siinaynin kharashaadka ay u baahan tahay. Marka haddii aanay waajibaadkooda ka soo bixin NATO, waxay halis ugu jirtaa inay noqoto mid aan shaqayn. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Warkeystar TV.